waxaan shirkan jaraa'id maanta aan u qabanaynaa inaan ka hadalno xaaladda uu dalka marayo. Waxaa la joogaa saa la socotaan 3 sano ayaa u idlaatay madaxweynaha talada haya maxamed cabdullaahi farmaajo, oo maanta muddo xileedkiisii uu gelaya sanadkii 4aad oo ah dabayaaqada muddo xileedkii loo igmaday dalka inuu hogaamiyo. Waxaana markii inaan isdul taagno 3 sano kadib meesha uu dalka marayo iyo halka uu dalku taagan yahay inaan isdul taagno. Waxaa la filan karo sanadka dhiman iyo waxa ay tahay inaan Soomaali ahaan madaxweynaha Soomaaliyeed iyo inta siyaasadda ku jirta iyo inta kale oo maaragtay kulaasha siyaasadda waxa isla eegno xagguu dalkeena maraya, sababtoo ah dad badan oo ku qanacsan waxaa jira qaladaadka iyo faalxumada ee dowladda sameynayso, laakiin ogol in fursad la siiyo inay dowladdu dhammaysato mandateedkeeda ama mudaxileedkeeda. Laakiin dadkaas waa saxsan yihiin, waana ku raacsannahay sanadka u dhiman dowladdu inay dhammaysato. Laakiin ogaada 4 sano rajiim kasta ama nidaam kasta ee xukun talada intuu joogay wuxuu ka tagaa raadeyn mid togan ama mid taban. Intaba Soomaalidu waxay tiraahdaa ayax tag ee la reeb. Dhibaatada ay kooxda hadda talada haysta geysatay dalka raadka ay ku leedahay ee taban sanadaha kale ayaa ka dambeeya ee soo socda waa weyn yahay. Maaha dhibaatada inay ku egtahay sanadaha ayaga ay joogaan madaxileedkooda, laakiin saameyntana waxay ku yaalan doontaa sanadaha naga dambeeya. Saa la socotiin markii la doortay madaxweynaha, ballanqaadyo fara badan ayuu ka sameeyey baarlamaanka. Ma raba inaan ku qiimeeyo ballanqaadyahaas wax, sababtoo ah waxaan u arkaa inay ahaayeen ballanqaadyo aan macno weyn ku fadhinin arrimaha Soomaaliya ee murugsanna wax ka qabanaya inaysan ahayna ii muuqday maalintaas uu ballan qaadayay, oo ahayd jidadka ma xiri doono, safarro ma aadi doono, waxay maaragtay qofkii qarax soo sheega lacag 100 kun siinaya, dibadda u dhoofinaya, guryaha dumo waa dhisaya, xildhibaanada guryo inay dhisaya, wax noocaas aniga macno weyn ima sameynayaan. Wax aan wax ku qiimeynayana runtii ma aha, ama maanta qiimeynteena qayb kama aha. Hal wax unbaan ballanqaadkiisa soo qaadanayaa, inuu yiri waxaan noqonayaa nabadoon dalka aan madaxweyne u ahayn laakiin nabadoon u ah, taas unbaan ka soo qaadanayaa wixii ballanqaad uu sameeyey. Anigu waxaan halbeega aan wax ku eegayno ama aan wax ku qiimeynayna xisbi ahaan ama shaqsi ahaanba, maaha waxyaalaha uu madaxweynaha ballan qaaday midna kuma jirto. Waana ku celinayaa annaga markii horeba nooma ahayn wax wax lagu qiimeyn kara ama mashkuudada Soomaali lagu furdaami kara ma ahayn, laakiin waxaan wax ku qiimeynaynaa waxyaalaha dalka u yaalay, qarankan culaysyada u yaalay, maxaa laga xaliyey, maxaa laga qabtay, waa mid aan wax ku qiimeynayno. Madaxweynaha markuu talada imaanayay wuxuu u yimid dalka oo 5 maamul goboleed leh. 5taas maamul goboleedna tala wadaag ay leeyihiin masiirka dalka iyo ay ka talintiisana ay ka tashadaan. Wuxuu u yimid dadka Soomaaliyeed oo ka soo kabanaya colaado, ragaadiyay, dagaalo ehli ah ama kuwa diineed ha ahaadaan ama kuwa qabiilada ahaadaan, intaba ay ragaadiyeen, welina qaarkood ay socdaan oo kuwii shabaabka ay si xoogan u socdaan oo dalka u yimid. Ka soo kabashadaas waxay keentay dadka Soomaaliyeed inay dhistaan wax la yiraahdo ra-iisamaalkoodu bulsho inuu si tartiib tartiib ah oo u soo kabto, oo ay timaado dadku inay is-aaminaan, ay kalsoonida ay si tartiib tartiib u soo noqoto kalsoonida dadka, lagu qanco dowladnimada inay tahay waxa dalkan ummadan jiritaankeeda badbaadi kara, inay tahay dowladnimada inaan adduunkan globalka isku xiran sida keliya ugu noolaan karnada, inay tahay inaan noqono qaran midaysan, dastuur leh, ciidan qaran leh, iska madax banneeya ciidamada ajnabiga ee dalka jooga ay ka tagaan, ayaga dowladnimadoodii qarnimadooda ay soo ceshtaan, saasay dalka Soomaaliyeed ay ku taamayeen. Taasaa marka waxay keentay inta si tartiib tartiib ah ra-iisamaalkii bulsho uu soo noqdo, is-aaminaadii usoo noqoto, dadka ay isku soo dhawaadaan, qarannimada ay usoo dhawaadaan. Ra-iisamaalkaas meesha yaalla ayaa wuxuu keenayay in la isku dulqaato,
إن واحد بدن لسقوط صبره إن واحد بدن لحيريه إن دتكو أيضا أنقانين مشكلته إن يقعن هذا يكون حليان أما أيك جوابان فعل هذا أيضا أو حد جذب أركان إن أيضا أوجد جوابين سي أيضا أوجد جوابين أه عنف أه أما قعن هذا الأه أما سيرك إسكندر إسا أيضا أوجد جوابين أي مركز مسؤولية أه dadku ay u tixgeliyaan arrimaha dawladnimada iyo dib u dhiska ay u tixgeliyaan waxa kale dadku ay soo gaareen in hay'adahooda dastuuriga ay soo yara aaminaan oo inay baarlamaan leeyihiin inay madaxtooyada madaxweynaha leeyihiin inay garsoor iyo maxkamad leeyihiin inay maareeyaan aqal sare sameysteen in dad dawladnimo iyo sharci iyo dastuur doodi ay noqotay qodob dastuuri ah iyo qoraal iyo shir jaraa'id iyo xisbi in la sameysto hanaankaasa wadanku oo ku socday maanta laakiin 5 sano kadib maxaa wadanku oo ku socdaa ayaa rabnaa inaan weydiino oo wax iska weydiino wax ka dhahno koow qodobada aasaasiga ah lixan ku soo koobaya dowlad laga rabay waxay ka qabateena waa isla qiimeeyna koow waxa laga rabay dastuurka inay dhameystirto sababtoo ah dastuurku wuxuu asal u yahay heshiis bulsho oo dalkan ay dadkan ay ku wada joogi karaan dalka sa ogtiin rejimki koola ta ka san dalka xukumaaya ee militariga ha dastuurkii lixdankii Soomaalida u codaysay ee aftida la siiyay uu laalay warqado kacaanka uu soo saaray yaa dastuur dalku u haajiray ilaa 79kii dastuurkii la sameeyay dastuur dadka laga tashay oo dadku ay u dhamaayeen oo dimuqraadiyana ma ahayn saan wad ognaa saas daraadeed dastuurku waa aasaaska ama waa buddiga ama waa gundhiga dawladnimada Soomaaliya waa sawtow waxa dadka isku haya heshiiska lagu yahay aragtida siyaasadeed iyo xoogga siyaasadeed waxa isku aaminaan waa waraaqaha sa arkaysan oo dastuurka ah adduunkan asaga wuxuu yahay foundation ama wax saldhig ah dastuurkaas lama dhameystirin tilaabna looma qaadin ilaa haddana lagama wada xajoonin arimihiisa muhiimka ah oo xiriirka dowlad goboleedka iyo dowlad federaalka ah haday tahay qaab dhismeedka xukunka dalka haday tahay sida khayraadka dakhliga ama maaragtay resource ka ama waxa dalka soo gala loo wadaagayo sida maaragtay talada iyo awooda la isku dhaafsanayo waxa soo dhan dastuurka qeexa aqdi bulsho waa heshiis bulsho asagii tilaab looma qaadin labo ciidamo qaran lama dhisin oo qaran Soomaaliyeed leeyahay oo maanta awood u yeesha inay ka badbaadiyaan ama aysan shabaab halistiis dalka ka badbaadiyaan ama aysan mas'uuliyadda kala wareegaan ciidanka amiso ee maaragtay hadda annaga aan ku joogno awoodiisa talada dalka lagu joogo inaan ka badbaadino oo ciidan qaran Soomaali oo qarannimada iyo midnimada iyo madaxbanaanida Soomaali ilaaliyana in la dhiso dawladdu ku fashilantay wali waxa loo yahay ciidan ajnabiya marti loo yahay oo sida ogti hooyga madaxweynaha iyo xafiiskiisa ayaga wali ilaaliya waxa kale oo lala iimaanin qorshe amni oo dawladda federaalka ee maamul goboleedada ay ka wada shaqeeyaan oo looga hortago al-shabaab iyo fikirkiisa guracana lagu baabiyo ayagana dalka laga qabto intoodii nabad ogolna nabad la qaadsiiyo arintaasna dawladda lama aysan iimaanin wax qorshe amni ah ee dawladda la timid oo qaran ah ma jiro dawladdu wax wada hadal dhab ah lama gelin walaalahan Soomaaliland lama gelin waa qodobada aasaasiga ah oo dawladda looga fadhiyay si manaysan abuurin kalsooni lagu wada hadlana ma aysan abuurin qodobka lixaad dawladdu ma aysan shanada rabaa ma aysan sameynin dib heshiisiin ka dhalata sa ogtiin shanta maamul goboleed markii la dhisay khilaafaad maamul goboleed kasta ka dhashay khilaafaadkaas wuxuu u baahnaa in maamul goboleed lagu saacido in dib heshiisiin curashada maamuladaas laga dhex sameeyo iyo dib heshiisiin guud oo dadka Soomaali loo sameeyo dawladdu ilaa hadda tilaab uma aysan qaadin mid lixaad waxa waa siyaasad arrimo dibadeed oo naga samata bixisa loolanka juqraafi siyaasadeed ee adduunka ku soo kordhay gobol ku soo kordhay iyo isbedelada guud ahaan geeska Afrika dhacaya aragti siyaasadeed oo arrimo dibadeed oo fadhiisa oo miisaan leh oo ku samata bixi karnana ma aysan keenin waxay ka dhamaaweysay dawladdii saddex madaxweynaha Itoobiya Eritrea iyo madaxweynaha Soomaaliya oo shiraayo oo leeyahay waxa sameeyayna saddex geesood iskaashi dhaqaale aan sameeyayna in ay intaas ka soo dhamaaweysay dawladdii dawladdu marka shaqooyinka muhiimka ee laga rabay ee lixda ah ee dadka Soomaaliyeed ka filayeen kuwaas ay ahaayeen oo wax ku qiimeeyeen anaga maanta lixdoodii maxaan ka hayna
waxaan ka haynaa oo cad oo maanta yaalla oo dowladdu aysan qabanin in aan ognahay maanta inay kalsoonidii dadka soomaaliyeed ee soo kobcaysay ee sida tartiibka u soo dhismaysay maanta inay dunsan tahay. Waxaan haynaa dadkii inay qarankii inay ku qancaan oo ay aaminaan qarannimadii aysan maanta jirin oon lahayninaan maanta aan hortaalla oo dadkii soomaaliyeed ka aamin baxeen dowladnimadii markii lagu takrifaray laga aamin baxay. Waxaan haynaa in beeshii caalamka iyo dadkii soomaaliya caawinayay oo quus taagan ayaan haynaa, oo hadda arkaysaan oo waraaqaha iska daba dhacayo oo la leeyahay hal la heshiisiyo ee dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada. Waxaan haynaa in ciidankii yaraa ee hortood la unkay ee qarannimada soomaaliya iyo ciidan qaran oo loo unkay in loo isticmaalayo deegaano nabad ah oo degan sida Galgaluud iyo Gedo hadda waxa ka socda aan haynaa, oo baalihii Soomaaliyeed colaad lagu dhex abuurayo ayagoo halkaas ay fursado uga soo dhalanayaan shabaab, oo ciidankii shabaab lagula dagaalami lahayna lagu deegaano nabada lagula dagaalayo oo ay shabaab halkaas ka helayaan fursad aan balala dagaalaynin, iyo dagaaladaas qaba isha ay colaadahaas waxa ka dhasha dadka gucashada iyo tabashada iyo cawdada ka dhalatana inay noqonayaan dad shabaab garab weydiisanaya. Marka shabaabkii in loo shaqeynayo ayaa meeshaas ka dhalatay. Waxaa kaloo dhacay hay-adihii dastuurka inay dumeen ama aysan macno baaleen sida labada aqal ee baarlamaanka ah. Maxaa macno beeliyey? Baarlamaankii xukuumadda laanta fulinta la xisaabtami lahaa wuu macno beelay. Wax qiimo ah ama miisaan ah labadii aqal ee baarlamaanka maanta kuma laha, ama la xisaabta dhahlama kuma laha golaha ee fulinta. Maxaa yeelay? Sababtoo ah ayaga naftooda la musuq, see loo musuqmaasuqay? Waxaa loo musuqmaasuqay horta 70 ayaga kamid ah wasiiraha laga dhigay oo waxaa la geliyay golaha xukuumadda. Labo, jagooyinkii dowladdee la magacaabay waxaa lagu shardiyey in xildhibaanada la siiyo ama dad ayaga keensadaan la siiyo, saas daraaddoodna looga bedesho inay la xisaabtan la imaanin. Haddii safiir la bixinayo, haddii taliye la bixinayo, haddii sargaal la bixinayo, haddii gobol la magacaabayo, haddii waxaan ku sheegay gobolka la magacaabda waxa waa banaadir mid kale maahan, haddii maaragtay la sameynayo maxaan ku sheegay jagooyinka agaasimiyaasha, kulli waxaa qoorta looga xiray si musuqmaasuq ah xildhibaanka in la yidhaahdo waxaaga keenso. Laakiin waa inaa aamusta adigan nala mahadli kartid. Marka dowladdiya waxaa loo isticmaalay awooddeedii in lagu aamusiyo xildhibaanadii oo danahoodii looga xiro qoorta 70 ka midna xildhibaanaha laga dhigay, waxaa laga dhigay golaha wasiirada ku dhawaada lagu daray. Marka maxaa soo baxay baarlamaan cadilan oo aana shaqaynaynin oona xisaabtami karin? Sababtoo ah Soomaaliya waxay tiraa af wa cunay xisho musuqmaasuqa iyo laaluushka markii wax la ridaayana magaaladan ma qarsana, oo markii guddoomiyaha baarlamaanka la ridayay ama markii la rabo in wax la marsiiyo lacagaha la keeno iyo oo kaashka ah oo dowladahan khaliijka qaarkood laga keenana dadka soomaaliyeed way caddahay. Marka maxaan u haysanaa dadkii soomaa inay ka aamin baxeen xataa mu'asaadkii ama hay-adihii dastuuriga yaraa ee u dhisnaa, oo maanta la isweydiinaya dalka horta baarlamaan ma leeyahay la isweydiinayo? Waxaan maraynaa in ciidankii soomaaliyeed ee yaraaya hortood la unkay loo adeegsado in deegaano nabad ah oo shabab xorka ah in colaado beeleed ama qabiil loo aruuriyo. Gobolka Gedo waxa ka socda waa colaad qabiil, qof soomaali ka qasan tahay male. Odayaasha hadla deegaanka ah saakadana ugu dambeysa kuwa doolab ka hadla aan dhageysanay waa wax qabiil ah waaye, oo qabiil loolan qabiil dhexdiisa ah waaye, oo soomaali ay wada ogtahay. Waxaase yaab leh wargedo ilaa 90-kii loolanka waa ka socday, maray Itoobiya itixaad isdagaalaan, maray jabhadii SNF itixaad isdagaalaan, maray qabaa-isha dhexdooda isdagaalaan, cid cid ka guulaystana lama hayo. Waxa aan la yaabanaa wiilasha xamar diyaarada looga qaaday iyo gaarida tekhnika inta looga qaado gedaa lagu qabsanaya la leeyahay, xigmadaasu meesha ay ku jirto ama dowladnimada ugu jirto wax lala yaabo, waa wax lagu soo khasaari doono, wax faa'iida oo laga keenayan ma laha. Laakiin ujeedka dhan muxuu yahay? In lagu dumiyo maamul goboleedka Jubbaland lagu dumiyo. Marka maxay noqonaysaa Jubbaland? Waxay resource iyo dhaqaale iyo tabar haysato inay isku difaacdo, dowladdana wixii dhaqaale iyo resource iyo canshuur ay ka qaadisay dadka reer Muqdisho halkaas ay geliso ayay noqonaysaa. Wax laga faa'iidayna ma jirto. Amniga iska warsameyna meesha uu marayo. Madaxweynaha safarkii ugu horeeyey oo uga baxo xamar wuxuu ku tegay magaalada Baydhabo, saa ogtihiin wuxuu ballan qaaday inuu furi doono wadada Baydhabo ee isku xirta Muqdisho. Ilaa hadda waa sugeynaa furitaankeeda, balse way xiran tahay. Marka ciidanka jooga waxaa raashinka loo marsiiyaa badda xeebta,
jidka lama mari karo. Jawharta aragteen oo wasiirada ay qireen oo markay galayeen doorashada xildhibaanada ee wasiirada xukuumadda ka tirsan ay qireen inay lix jeer habeen imaadeen tagayeen maanta inaad diyaar ku tahay maalin lugtaada kuma tagi kartid. Magaalada Muqdisho way kala xiran tahay oo Galbeed iyo Bari u kala xiran tahay ama Qooyi Koonfur ama toban isbaara dhex taalla oo la leeyahay danta dalka amniga ku jiro. Qaraxyadii ugu waaweynaa dalkan ee dadka ugu badan ku dhinteenna intay talada dadka hayeen ayay dhaceen oo la socotiina kii X control ka dhacay ama kii ka horreeyey ee sooba ka dhacay. Qaraxyada dhacana waa joogto. Hoteeladii magaalada ugu muhiimsana kulligood waxaa loo xiray weerar Al-Shabaab waaye oo saxafi iyo Maka Al-Mukarrama ay ka mid yihiin iyo ambassador. Hoteeladii ugu waaweynaa waxay u xiran yihiin maanta waa weerar Al-Shabaab iyo qaraxyada u xiran yihiin. Canshuurtay qaadaan Shabaab horaan u sheegnay magaalada ka qaadaan oo hadda waxay gaareen inay magacaabaan boosashinada iyo xilalka inay magacaabaan ay gaareen wax ka magacaabaan. Amni iskaga sheekeymayna meesha maanta uu joogo. Ballanqaadkii madaxweynaha ee ahaa maalintii ugu horreysay ciidamada AMISOM la shiray oo shirka la qaatay wuxuu yidhi dalka waxaa rabaa laba sano in Al-Shabaab ugu horeeyo. Sargaal ka mid ciidamada AMISOM aan isla hadalnay oo saraakiishii meesha fadhishay ah markaasuu yidhi waxaan la yaabnay madaxweynaha laba sano Al-Shabaab dalka ugu horeynayo namana weydiinay waxaan haynay wuxuu isaga ahay toonis ma weydiinin. Marka fiiri mas-uuliyad darrada faham darrada xilkasnimo la-aanta dalkan lagu soo waday saddex sano iyo sanadka dhimana dabcan ayaga iskale waa mandatekooda kusii joogi doonaan wuxuu saameyn taban ku yeelan doonaa afarta soo socotay afarta ka dambeysa ee mustaqbalka. Intaba amni meel oo mare iskaga sheekeymeyno siyaasad maanta meel ay maraysan iskaga sheekeymeyno. Arrimihii federaalka waa la socotaan maamul goboleedkii Jubbaland iyo dowladda dagaal colaadaaba ka dhexaysaba waa maqlayseen maamul goboleedkii ugu weynaa dalkan ugu qadiimsanaa shalay madaxweynaha inuu lahaa aya ka tashi ugu baaqay dadkiisa ee deegaankiisa iyo mid Soomaaliyeedba ku baaqay. Annaga waxaan ku qasbanahay haddaan saamilada siyaasadeednahay intay beesha caalamkan dhex gelleen ayadaa imaan doontay xaalad dalkan ku jireen gogol Soomaaliyeed hadii la fidiyo annaga kolleyta diyaaran u nahay inaan ka qayb galno. Haddii gogol Soomaaliyeed oo aayaha Soomaaliyeed looga tashanay waana soo dhoweynaynaa aaya ka talisay maraysa haddeertaan Puntland isaga sheekeymayna South West meesha ay marayso iyo Galmudug. Waxaan rabaa inaan dul istaago arrinta Galmudug. Galmudug waxay soo martay marxalado kala duwan. Waxaan aad iyo aad u jeclayn madaxweyne Xaaf iyo Ahlus Sunna markay wada joogeen inay ayaga wada joogo maamul halkaas ay ka sameeyaan oo ay noqdaan dad ayaga isku tashada oo aayaha iyo masiirka deegaanka Galmudug ka tashada, dadka reer Galmudugna ay aaminaan nidaamka federaalka inuu yahay maamul goboleedka, inuu asaga sida dastuurka qodobkiisa 132 uu qorayo in waxa maamulaya doorashada iyo hab doorashada ay tahay dowlad goboleedka Galmudug. Nasiib darro saas ma aysan dhicinin, ayagaa iskhilaafay, ayagaa dowladda federaalka ah siiyay mandate aysan lahayn oo dastuurka siinaynin, awood uusan dastuurka siinaynin gacanta u geliyeen ayagoo ayaga isdiidan ama ayagoo iskhilaafsan waa uga dignay. Waan u sheegnay inay saayti Galmudug u fiicnayn. Maanta waxaa soo baxday marka dawladdu markii gacanta loo geliyay oo lagu soo dhaweeyay meesha in la yiraahdo dawladdu waxay sameysay way qaldanay, wayna noo muuqatay dawladdu inaysan marna sameynaynin wax ay raali ka yihiin dadka reer Galmudug. Dawladda hal mar ay sameysay waxay dadka reer Galmudug raali ka yihiin waa doorashadii madaxweyne Xaaf markii la qabanayay March May mise March mid ee magarnay 2017 markaas faray ka qaaday Galmudug. Doorashada meeshaas ka dhacday ee dhowrka qof ku tartamaan madaxweyne Xaaf iyo professor Shirwac ay raga ka xasuusto doorasho waxay iska ahayd si degan oo nabad ku dhacday dawladda ay safar gashanin. Sida aan ka rabno waxay ahayd dawladda inay reer Galmudug isku dayso ayaga ay ismaamulaan, laakiin madaxdii iyo hoggaankii Galmudug ee markaas joogtay annagoo uga digeyna ayagaa soo dhaweeyay dawladda meesha keenay, ayagaa talada gacanta u geliyay. Maanta marka waxaan rabnaa marka waxa meesha ka soo baxay iyo ninka odayga ah meesha ka soo baxay ayaan ognahay sida uu ku yimi haddeerta inaysan ahayn si la isku raacsan yahay oo ama sharci ah ama doorasho xalaal ayse ku dhicin, laakiin waaqaca meesha ka soo baxay inaa intaan ka badan Galmudug sii xamili karin inay dagaal ama gacan ka hadal gasho in arintaas lagu dul dhiso dib u heshiisiin iyo wada hadal, asagana uu noqdo nin danta Galmudug iyo dib u heshiisiinta Galmudug ka shaqeeya oosan la imaanin dhaqankii lagu yaqaanay nabad iyo nolol ee ahaa ama kooxda ee fila Soomaaliya boobka iyo khilaafka iyo mushkiladda aasan ahayn. Waxaan rabnaa marka in halkaas laga abuuro fursad lagu wada hadlo oo Ahlus Sunna oo qayb ka ah
jiritaanka ama nabadaynta deegaanka galmudug iyo madaxweynihii hore xilka haysta ee galmudug in intaba lagu wada hadlo meeshaas oo wadahadalkaas halkaas uu ka dhaco ayaan rabnaa. Sidaas oo kale annaga sideenaba xisbi wadajir daannahay kama soo horjeeda dowlad goboleedyada, midaan jecelnahay iyo midaan necabnahay ma jiro, laakiin waxaa kasoo horjeedna waxa waaye dhaqanka foosha xun ee qolada talada haysa ee dalka ku haysa waaye. Meeshii marka dhaqankaas iska yuraysa oo gacmaha iska celisana ama ayagaba dowladdu iska dhaafto inay faraha gashato sidii hadda ka hor Bihir Shabeelle iyo samaysay iyo Galmudug labadaas doorasho markii hore ma aysa faragashanin, annaga waa taageersana inaan doorashooyinkaas la faragashanin. qoladii iska yuray sida Puntland iyo Jubaland ayaa iska dhaadane waa ku taageeraa sababtoo waaba sida saxdaaba dawladdu inay faragashato ma, laakiin qolada ayaga keeno invite gareeyo oo ku soo dhaweeyo ee wilaayada ku wareejiyay idinka maamula qoladaas ayaga mas'uuliyadi iska leh eedan ayaga iska leh. waxa aan haysanana dadka madaxda ka ah ama madaxweynaha Southwest ahaado ama madaxweynaha hadda jooga Galmudug ahaado, annaga waxa aan haysan ayaga shakhsiyadooda ma, waa sida ay wax ku yimaadeen ayaga waxaan kala xisaabtamaynaa waxa ay dadkooda iyo deegaankooda dib u heshiisiinta iyo wixii dawladda ay ka sameysay foolxumaha siday u dhayaan iyo say u hagaajiyaan waaye waxa aan kala xisaabtamaynaa. saas daraaddeedan waxaan u baahanahay hadda in Hir Shabeelle la sameeyo guddigeedii doorashada ee madaxa banaana, haddaan ka codsanaynaa madaxweynaha inuu sameeyo, aana berina la dhihin Hir Shabeellena walaayadu waxay ku wareejisay wasaaradda arrimaha gudaha sababtoo ah foolxumada wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda federaalkaaba waan aragnay waan u jeednaa. waxaanaa marka dalku federaalkiisiina halkaas uu marayaa, wuxuu marayaa in la kala tago, wuxuu marayaa in ayatiinka tashi uu marayaa, wuxuu marayaa beeshii caalamka inay dhahaan ha la isku yimaado. warqadda ka soo baxday ee safaaradda Mareykanka waxaa ka maqan keliya waa dheydkii Ivanyugii taariikhdii meeshii lagu shir lahay waay. ma rabno marka inay dalku heerkaas oo ku sii socdo. waxaan ka fadilaynaa gogasha Soomaaliyeed ee cid Soomaaliyeed ee dhigayso oo ayatiinka Soomaaliya looga tashanayo inaan qayb ka noqono ayaa aad iyo aad aan u fadilaynaa. dalku ma aha sida aan u sheegay aan ugu qiimeynaynin ballanqaadkii madaxweynaha oo baarlamaanka hor sameeyey, aan u arko wax weyn oo macno leh dalka wax ka taray uusan ahayn, yaanan anigana qiimeynteeda ku daraynin taalo meel la suray ama maaragtay dhismo meel laga furay ama maaragtay meelaha lagu dhisay isxilqaan. way fiican tahay waxyaalaha noocaas waxa dalkan lagu qiimeeyay horumarkiisa ma aha, ama nin odayaan qaabilay oo hebel la yiraahdo ama intaan maray waxaas wax macno leh oo dalkan waxa mushkilo dhex yaala iyo halka laga rabo dalkan waxa wax ka keenayo maaha. waxaan rabnaa marka inaan dhowr baaq aan soo jeedino dadka Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa Muqdisho jooga. waxaa la rabaa dowladdu Soomaaliya waxay ku taagan tahay laba arrin dhowr jeer horena waa sheegay, waxay ku taagan tahay waa cududda ciidanka AMISOM iyo muruqa ama taageerada diblomaasiyadeed ee beesha caalamka ah. kuma taagna dadaalkeeda ama kursi taageero ay kursi tuugsa ka haystana kuma taageen, taageero ay shacab Soomaaliyeed ka haystana kuma taagna, taageero siyaasadeed dad ama legitimate sharciyeed dad Soomaaliyeed ka haystana kuma taagna. waxa ay ku taagan tahay oo isku halaynayso waa cududda AMISOM iyo muruqa diblomaasiyadeed ee beesha caalamka ay leedahay. labadaas ayaa waxay keentay inay si dhaqan xumo ah ay ula dhaqanto dadka deegaanka jooga Muqdisho, ay ula dhaqanto maamul goboleedyada dhaqan xumaas ula dhaqanto. waxa dhiirigelinaya dhaqan xumadana waa taas. marka waxaan rabnaa inaan ogaano dulqaadku waa inuu ku salaysnaadaa keliya inta danta iyo maslaxadda Soomaaliya laga shaqeynayo. haddaanan danta iyo maslaxadda Soomaaliya laga shaqeynaynin dulqaadku wuxuu isku bedelayaa dulli. dadkaanu dulliyo ma aqbali karaan, cid dulli loo aqbalaysaana ma jirto. dowlad goboleedyada qaarkoodna way iska diideen, annagana waxaan ku qasbanaa inaan dulleysiga ama dullinimada aan iska diidno. sidaas daraaddeed u baahan tahay sida dadka kale ayooda uga tashanayaan dadkan Muqdisho joogeen ayahooda inay uga tashadaan oo la fiiriyo halka aan ku socono iyo halka qoladan meeshay joogto noo wadaan inay dadka deegaankan ay dan u tahay iyo inaysan dan u ahayn in la iska warsado oo ayatiin laga yeesho oo talo laga yeesho. ayada nafteeda ay u baahan tahay maadaama Soomaalidu inteedii kale inay tashanayso ay ka wada hadashay, annaga nafteena inaan talo aan isaga nimaadno ayay u baahan tahay. waxaan leenahay dowladdaanu 4-3 sano ay jirtay way fashilantay, muhiimkii ugu waaweynaa dalkan loo xisaarana way ku fashilantay, dadkiina way kala irdhaysay. maantana waxaan joognaa meel aan kala irdhaysanahay oo dadkii Soomaaliyeed in hadda ka bacdi la isku baado goob ay taagan tahay oo aafada iyo dhibaatada ay geeyeen
iyo dhaqan xumada ay abuureen oo ah inay boqolaal kun oo dollar ku bixiyaan inay dadka la aflagaadeeyo, inay malaayiin dollar ku bixiyaan in xoog lagu qabsado deegaano nabada, in shabaab loo shaqeeyo oo maanta aan kala garlaan hay'adihii amniga iyo kuwa shabaabka aan kala garlaannahay, oo cid shabaab cidan shabaab ay maanta aad ka shakisan tahay. Markii lagu weydiiyey xagee ka timid ID-gaaga keenay, identity-gaaga yaa waayey, aad qof ku dhiiray kaliya xataa inaad ID-gaaga ama identity-gaaga ama aqoonsigaaga aad tusto, oo wuxuu yahay adan aqoonin, waxaasoo dhan waxaa ka mas-uul ah oo mas-uuliyaddeeda iska leh waa madaxweynaha la doortay. Inta kale asaa magacaabay. Saas daraaddeed annagu xisaabtankeena kuma wajahna dad la magacaabay kuma wajahna. Inkastay mas-uuliyaddu wax ku leeyihiin, laakiin ciddii la doortay ee mas-uuliyad dalka loo doortay ayuu ku wajahay. Waxaan ayaan dara ah marka aad fiiriso kabinetka madaxweynaha oo asaga dadka la taliya ama asaga ku hareereysan ama talada siiya ama go-aanka uu kala go-anay, niman dhallinyaro ah oo ku mashquulsan wax social media lagu qoro iyo wax facebook lagu qoro keliya inay yihiin, oo waxaa noo muuqda dad xilkas ah oo wax garanaya oo dowladnimo wax ka fahman ka fahamsan ama qaranimo wax ka fahamsan ama taariikhda dalkan ay dadkan u leeyahay wax ka fahamsan, inay meesha aysan joogin wiilashaas yarkaan ay yihiin waxa madaxweynaha oo la tashado oo ku caqliga yahay oo ku garaadka yahay oo ku mustawa yahay ay kuwaas yihiin, waa ka xunahay. Soomaali marka waxaan leenahay, haddii ay ka tashi iyo badbaado la isugu yeeray, waa xilli fiican, waa waqtigii la qaban lahaa inta uusan ajnabi na isugu ken yeerin, inaan annaga iswacno, annaga aan tashano ayaha ka tashanana waa arrin loo baahan yahay. Waa maasintiin, wasalaamu calaykum.